sida magaalooyinka qaar iyo bartana internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa subax talaada 3da bisha Oktoobar sanada 2017. Arrimaha aanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a booliska Las Vegas ee waddanka Maraykanka oo sheegay in qoryo, rasaas iyo walxaha qarxa laga helay gurigii uu deganaa ninkii geystay weerarkii ka dhacay ee magaaladaasi ay dadka badan ku dhinteen. Soomaaliya halkaa degan ayaa inoo warramay guri uu ku leeyahay magaalada Maskiid oo u jirta qiyaasii 90 mile magaalada Las Vegas waxaa laga helay ilaa iyo 12 qori. Jelkuu ka deganaa Mandalay Bay waxaa laga helay ilaa iyo 20 qori. Hadda cunnada adduunka ee WFP ee Kenya oo shaacisay in 30% ay dhimayso raashinka ay siiso qaxootiga ku nool Kenya. Ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta oo nimo ku baaqay xilli maamulkiisa uu si diyaarinayo inuu la wareego maamulka magaalada Mareykanka Gaza, haddaba in Fatah ay la wareegto maamulka deegaankaasi maxay ka bedeli doontaa nolosha adag ee halkaasi ka jirta? waxaa la furi doonaa macbarka Rabax hore iyo dagaalba loo mari doona. Awal dad xabsi ku jira ayaa ahaayeen dadka Gaza. Korontadii ayaa u soo noqon doonta. Dhaqaalaha ayaa isfurfuri doona. qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi anigoo ah Iftaax Ibraahim cagaarna in la socodsiinayo, balse marka hore sida caadada ahayd barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu door karoon ee Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe. Mahadsanid Cabdi Fattaax. Booliska dalka Mareykanka ayaa baaritaan ku haya weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay Las Vegas, kaas oo ah midkii ugu xumaa taariikhda casriga ee dalka Mareykanka. Booliisku waxay sheegeen in ay qoryo la ka heleen gurigii uu deganaa ninka weerarka geystay. Stephen Baddock oo ah 64 jir ladan oo howlgab ah ayaa hubka darandooriga u dhaca ku weeraray dad ku sugnaa hotel Las Vegas oo ku yaala, isaga oo dilay 19 ruux dhaawacna u geystay in ka badan 500 ruux oo kale. Senatarada xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in wax badan laga qabto si loo baajiyo in toogasho badan ay dhacdo. Christopher Mavi oo ah senator laga soo doorto gobolka Connecticut ee uu ku yaalay iskuulkii dadka badan lagu laayay 2012 ayaa sheegay in aan arintan laga aaminsanaan karin. Xogayaha saxaafadda ee aqalka cad ee Mareykanka looga taliya ayaa sheegay inay waqti hore tahay in laga hadlo arrimaha ku saabsan xakamaynta hubka. Dadka reer Catalonia ayaa maanta qorsheynaya mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan rabshadihii hareeraya aftidii madaxbanaanida ee xadii ka dhacday gobolkaas. Gaadiidka dadweynaha iyo iskuulada ayaa albaabada loo laabi doonaa, isbitaaladuna waxay daweyn doonaan dadka ay la soo darsaan xaalada caafimaad oo degdeg ah. Alexis Navalny oo ka mid ahaa dadka aadka u dhaliila madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu xukumay 20 maalmood oo kale oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu jabiyey mamnuucitaankii ka saarnaa in uusan qabanqaabinin isu imaatin dadweyne. Waa markii saddexaad ee la xiro sanadkan gudihiisa isagoo eersaday oo ololeynta uu wado. Cilmi baarayaal reer Britain ayaa sameynaya wax ay ugu yeereen tallaal caalami ah oo hargabka ah, kaas oo markii u horreysay adduunka laga horgeliyo noociisa oo kale. Tallaalkan ayaa difaaca jirka ku dhiirigelinaya in uu si weyn u weeraro duxda ku jirta fayraska hargabka keena, sanadana uu dadka ka difaaci doono xanuunka. Wakiil dunidana waa naga intaas Cabdi Fattaax. Adeegyada maadsanta Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe ayuu kaasi ayuu nala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC dhegeystayaal u diyaar garoobe qaybaha kale ee barnaamijka. aanu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, booliska waddanka Mareykanka ayaa baaraya dilwadareedkii ka dhacay magaalada Las Vegas ee waddankaasi, kaas oo la sheegay inuu yahay midkii ugu xumaa ee sanadahan dambe ka dhaca waddankaasi. Haddaba waxaa haatan khadka taleefanka ee waddanka Mareykanka ku jira wariyahayaga Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Shiine, maxaa ugu dambeeyay? Cabdifatax, waxaa ugu dambeeyay madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa amray in calanka Mareykanka hoos loo dhigo, dowrdad sakana loo aamusnaado oo lagu xusuusanayo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Las Vegas. Waxaa kale oo sii badatay dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo dhimashadu ay gaarayso 19 qof, dhaawacuna uu gaarayo 572. Waxaa kale oo baarayaashu ay ka heleen in hoteelkii uu deganaa, qolka ka deganaa, 23 qori, isagoo gurigii uu deganaana laga helay 19 qori, oo markaa wadarta guud ay isku noqonayso 42 qori, oo markaasi aan la galayn in bay yidhaahdeen
baarayaashu waxa soo qoray oo urursaday in sidaas oo kale ayaa maragtay baaritaanka wali waa socdaa laakiin Yuusuf Maxamed Dagal oo aan la hadlin ma dhawayto isagoo Las Vegas jooga bal waxaan weydiiyay xaaladda imika magaalada sida ay tahay waxaanu ku jawaabay sida tan xaaladda ugu dambeysay laga helayo qaybta booliska dalabta shir ay qabteen waxay sheegeen in aan hadda la cadeyn karin ninkan waxa ku kalifay waxa uu sameeyey dilkii xal uu u geystay dad fara badan balse guri uu ku leeyahay magaalada Maskiid oo u jirta qiyaasii 90 mile magaalada Las Vegas waxaa laga helay ilaa iyo 12 qori jalku ka deganaa Mandalay Bay waxaa laga helay ilaa iyo 20 qori macada waxa ku kalifay marka laga bixiyay warbixin qaab nololeedkiisa iyo sidoo la waxa ahaanin dadkan holgabka loo yaqaano community-ga uu degan ay ku sheegeen in aad aad u afgaaban oo xataa hadii la salaamo oo salaatan inuu soo celiyo ma aha wax kale aan ku dareen intaas bay ku soo koobeen warbixintoodii ugu dambeysay galabta Yusufo goobti ay wax ka dhaceen xalay toole iminka sidee bay tahay iyadu hay'adaha nabadgudu iyo kooda mamarista labaduba waa joogaan looma geli karo qiyaastii in ku dhow adigoo half kilometer bay xirteen oo weli waxay leeyihiin waxaa ka socdaa baaris aad u weyn wax warbixinna ma aysigna xilliga ay furi doonaan wadada iyo wadada kaleta oo dhinaca martaba markii xalay toole ay wax dhacayeen halkee baad joogtay Yuusufo mase ku dhoweyd qiyaastii miyo waxaan u jiray adigu 2 mile ilaa 2 mile iyo bar kadib markaan ku soo dhawaaday ayaan warbixintay helay inay u dhacay ficil aad u xun oo dad badan ay soo carareen markaan ku sii dhawaadayna waxaan arkay dad aad u fara badan oo soo cararaya oo qaar oo niya qaar dhiga daayo kadib waxaan go'aansaday inaan dib ugu laabto wadada aan ku sii soconin saaxiibada xiriir la sameeyay waxay ii sheegeen in meeshu ficil aad u xun ka dhacay marka nin kastaba hadduu ku fogaan karo inuu ka fogaado Yuusufo dhalinyaro Soomaali oo badan baa meesha ka shaqeysa wax Soomaali ah oo dhibaato ay soo gaadhay ma maqashay mise jiraan wax Soomaali ah oo dhib soo gaaray ma jiraan hal wiil baa adigu shil gaari oo aan la xiriirin arintaasi galay inta aan warkeynno adeer mala cadda qaabku shilku galay laakiin soo ay noo sheegay inuu oo ah shil iska caadi ah aan la xiriirin arintaas dadka iyo magaalada marka la sheekaysatay ama aad aragto maxay ka sheegayaan arintii xalay toola dhacday miyo subaxnimadii waagu markuu bariyay dadku waxay u dareereen goobaha dhigbixinta qaybteeda ugu weyn ee wqooyiga magaalada dadku qaar baa iska xaaladu wax aysan filin ku noqotay qaar baa markiiba dadku ugu horkacay inay waxaan ay baabaayaan qaar waa sideed dadku waxay galbeedkii qabsanayeen qaar waa ooriyeen adigu hadda run ahaantii noloshu way soo laabatay dadku waa hadal hayaan ilaa hadeer idaacaduhu waa hadal hayaan Yuusuf Maxamed Dagal oo ah Soomaali degan magaalada Las Vegas ee waddanka Mareykanka dhigaysa aad maqlayseen Maxamed iyo Yuusuf oo leh galabta waxa ay timaamayaan waqtiga Mareykanka ee maxalliga ah oo saacado badan oo 8 saacadood gaaraya inaga dambeeyay halka warbixinadaasi kala socotaan waa BBC markanse bayaan ka soo baxay xafiiska hay'adda cunada adduunka ee WFP ee Kenya ayaa waxa lagu sheegay in 30% ay dhimayso raashinka ay siiso qaxootiga ku nool xariiqa qaxootiga ee Kenya hadaba arrintan ay WFP waxay ku sheegtay in ay ka dambeysay kadib dhaqaale xun soo wajahday hay'adooda Martin Karimi waxa uu hay'adda WFP u qaabilsan yahay dhanka warfaafinta BBC da ayuuna la hadlay The World Food Program in Kenya has been forced to reduce the amount of food. Hay'adda cunada adduunka ee WFP waxay ku qasbanaatay inay dhinto raashinka ay siiso qaxootiga ku nool xariiqa qaxootiga dhadhaab iyo kakuma sababo la xiriira dhaqaalaha. Waxaa jirta dhaqaale yar ina soo foosaartay. Waxaan haatan u baahanahay lacag dhan 82 milyan $500,000 si aan u sii wadno raashinka aynu siinno qaxootiga. Sababta aynu yareynayno raashinka aynu siinno qaxootiga ayaa waxay tahay in wax yar ee aynu hayno aan gaarsino qaxootiga bilaha November iyo December inagoo ka dhowrsugayna daqbixiyaasha. As we await for our donors to respond to the funding call. Dhanka kale Soomaalida ku nool xariiqa qaxootiga ee dhadhaab ayaa BBC da la wadaagay dareenkooda ku aadan raashinka ay dhimayso hay'adda WFP. Magacaygu waxaa la yiraa Dahroodowa. Maanta wankiyan soo galay qaxootiga. Qaxootiga horta raashinka la dhimay iska baxan oo arkaa. Awalna waxaan ku leeyahay waxaan wadan karaan ku wadaa ilmo yar yar wax noo baranayaan ku joogay. Ee ilmaha waxay idin bartaana iyo magaalada wadanka iyo wili aan cagaha dhulka dhiginaan ku joogay. Hadda hadii la dhaa raashinka la dhimana ma waxba aad u sii weynaa ka jirta. Raashinka aan qaadanayna raashin adduunka laga cunaa ma aha. Waxaa saliidda iyo saabuunta iyo waxaana ka meermin oo nimidu oo galayna ku jira. Hadii hadda inteegada heela
maqlaydii moodigu la soo dhimay aad iyo aad arrin u soo xumaal magacayga aadan baaru ibraahim baa la dhahaa qaxootiga waxaan joogaa 91 kiisan usoo galay waay raashiinka la dhimay waxaan u aragnaa owalba annagoo raashiinkan qaadanayno raashiin aan nagu filneyn hilib aan lahayn beesa aan jirin saliid fiican aan jirin sokor aan jirin waxba aan jirin shamuureyna la siinay wixii laga dhimay 30 beri iyo 3 kiilo moodeyna la siinay 3 diiba haddana waa la gooyo waxaa la yidhi kiilo iyo barbiyo wax saaso aanan garanaynin baa hadda lagu sheegay inay dhaqaale xumo ay noo keenayso oy dhib keenayso oo dadka danyarka ah iyo dadka maaragta xoolaha maaragta si ay wixii oo dhanba ay gadaal u dhacaysana yaan u aragnaa ayadaa waxaan ka odsan lahayn in dhaqaalaha naloo kordhiyo wixii la dhimi lahaa in wax naloogu daro wicii waxaa lahaa cismaan maxamed axmed raashinka saameyn weyn lagu yeeshayba marka ganacsigiibaa hoos u dhacayba marka waxaabii aan kala wadanay oo ganacsiga in yar markay rado raashinka ay soo qaataan annagana waxay naga sii gelin jireen annagana waxaan ka heli jirnaa ayagana ayagan raashinka ka helaan waxay naga heli jireen anigu daahir dhubal cabdi oo ku magaca dheer daahir hoola raashinka xagar dheer ee nalagu siiyo anagu waa mid aan awadba iska joogni qalbigiiyo qulubta aana kaga ficneyn caalimka lamid ma nihin caalimka caanaa la siiyaa hilbaa la siiyaa haddaan rabinaanay wax sokor baa la siiyaa bariid baa la siiyaa baasaa la siiyaa aniga boordii iyo baaxna la siiyaa galley caalimka waxaan ka codsanaynaa waan joognay sidii aan ku joognay si naloogu bedeli lahaa in wanaag iyo sharafu naloogu waxeeyo waxbarashaan haysanay daawaan haysanay biyaan haysanay biyihii iyo daawadii yaan hadda ka tigilay toordidii iyo galleydii haddii la sii dhimo geel iyo caalina uusan noo foofaynin oo wax aan kusii daaqsana aan lahayn shalayna aan imaanay meelaan kusii aadno anagu garan mayno waxay ahaayeen qaar ka mid ah soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab oo dareenkooda ka muujinayay raashinka ay dhibayso hay-adda w f b hadaba facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen cabdiraxmaan xaaji daahir oo jooga cali xayr waxa uu leeyahay haddii hay-adda w f b dhinto raashinka mucaawine ahaanta loo siiyo qaxootiga ku nool kenya waxaa suuragal ah in marka koowaad qaxootiga caqabad adag ay soo wajahdo balse waxaan qabaa in faraj kale uu allo dadkaasi u bixin doono daybadgaa caydiido hargeysa joogase waxa uu leeyahay w f b ay dhinto raashinka ay siiso qaxootiga ku nool kenya waxay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dadka aan waxba haysan ee ku tiirsan kaalmada qaramada midoobay bbc waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13 warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid a baarlamaanka eu daama midowda yurub oo ka arrinsanaya ka bixitaanka britain ee midowgaasi balse markan dowladda britain ayaa waxaa loogu baaqay inay ogolaansho rasmi ah u siiso wasaaradda horumarka caalamiga in ay go-aan ku yeelato halka britain ay hubkeeda dibadda ugu iibinayso hay-adda samafalka caalamiga ee save the children ayaa sheegtay intaasi ay soo afjari karto qaabka iskhilaafsan ee ay britain gargaarka ugu dirto goobaha ay colaadaha ka taagan yihiin halkaas oo hub britain lagu sameeyey lagu adeegsado colaadda sida yeman oo kale wariyaha b b c da uga soo warrama arrimaha diblomaasiyadda james landale ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey waatan firdowse maxamed cilmi oo soo jeedinaysa xiisad ayaa ka taagan siyaasadda britain ee ku aadan dalka yeman dowladda u k ayaa in ka badan 3 bilyan oo giniga sterlinka ah hub uga iibisay sacuudi carabiya tan iyo markii colaaddu ka bilaabatay dalka yeman britain ayaa taageerta dadaalada isbahaysiga uu horkacayo sacuudiga ay ku burburinayaan fallaagada xuutiyiinta dibna loogu soo celinayo dowladdii sharciga ahayd ee dalkaasi dhibaatada ayaa ah in inta ay colaaddu socotay halkaasi lagu dilay kumanaan qof oo rayid ah taasna waxa ay sababtay in britain ay gargaar ugu deeqdo yeman si wax looga qabto dhibaatada bani aadamnimo ee dagaalkaasi ka dhalatay warbixin maanta la daabacayo ayay hay-adda samafalka ee save the children ku sheegaysaa in tani ay tahay wax isburinaya oo aanan caddayn gudiga ansixiya iibinta hubka ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda midda ganacsiga iyo tan gaashaandhigga save the children ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda horumarinta caalamiga ah ay qasab tahay in ay kursi ku yeelato miiska si loo sameeyo tixgelin dhanka bani aadamka ah markay timaado hubka mustaqbalka la iibinayo aad ayay u mahadsan tahay firdowse maxamed cilmi ayay taasi ahayd oo warbixintaasi nala socodsiinaysay halka aad nagala socotaana waa b b c ciyaarihi ayaa inoo soo socda balse markan iyadoo aanan weli la midayn aragtida kala duwan ee dowladda federaalk ee soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka qabaan siyaasadda dhexdhexaadka ee dowladda dhexe ka qaadatay khilaafka khaliijka carabta ayaa arrintaasi u muuqataa inay saameyn doonto ama saameyn ku yeelan karto wadashaqaynta dowladda federaalk
federaalka iyo maamul goboleedyada hadaba in ay tahay inuu dajiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka maxaase loogu gudbi karaa dhibaatooyinka taagan haatan su'aashaasi ku kala waxaan weydiinay Abdulqaadir Haaji Maxamuud dhaqane oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Soomaalida waxa uu warramay Bashiir Maxamed Aato dastuurkeena isku soo noqonaya aan wiil aftida loo qaadin ee wiiladooda ka socdo oo awoodihiisa isku soo noqonayaan ba qayb ka ah khilaafka oo aan la fahansanayn mesela dawladda dhexe ayaa arrimaha dibadda iska leh iyo gaashaaniga iyo maaliyadda iyo lacagta marka qayb ka taarinta ayada dastuurkeena waxa kale oo ayuna qayb ka ah arrimaha khaliiska ah ay waad u dhacay waxaasi arintu ay u sii weyntay waxa weeye isbeddelkii dhacay ee bishii Febraayo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladdii shacabiga ahayd ee la hanweynaa iyo qaabkii dawladda goboleedyada u taageereen iyo umada Soomaaliyeedba ayaa kasban la oo haysan la shacabkii iyo maamulka goboleedyada Abdulqadir markaa deeqto qilaafkan soo ma muuqdo mid ka baxsan waxyaabo la isku hayay way tahay waana muuqataa waxaana khald ku leh oo cad oo idulba garanaysa in maamulka goboleedyada yiraahdo sida asagoo dawlad federaal ah dawladda bil calaaqadkan u geeyay dawladuna waan tiraafay ma aha hasaate oo hinta orgu ka weyn bashiir arrimaha ku saabsan ee dawladdu ay qaadatay go'aanka ah dad badan oo Soomaaliyeed baa lahaa sharaf iyo go'aan fiican bay qaadatay oo dhaxdhaxadnimaa hasaate dawladdu hore ee tan ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiye ka ahaa madasha wada tashiga jirtay maamul goboleedyadii waa ogtay wad ay hadda lagu jiro dawlad dhexe oo sidii siyaad baro kale awood leh meesha ma jirto marka inay isku yeedho wada tashi la sameeyo arrimihii dhaqaalaha arrimihii ganacsiga arrimihii maxaan ku raadaa ka dhexeeya dawladda Sacuudi Carabiya Imaaraad iyo Masar iyo kala dhexeeyay go'aan qaadashadeeda marka la tashanayd saameys arintu noqoteen haddaba xataa dhacday oo ayaguna ay saameeyaan arinta waxa dareemayaan maamul goboleedyada hadda ay halka gaadhay ee wala socota hir shabeelle in isbeddel lagu sameeyo dawladda dhexana ay ogolaatay markiiba afkami baa loo arkaa oo arkaan maamul goboleedyadu hadda arintan xeef Cabdulla Gaas madaxweynaha Puntland uu kala noqday oo wuxuu yiraahdaa anigu siyaasadeedu waxaan taageersanahay Sacuudi Carabiya Imaaraad Sharif Xasan Saas oo kale waxa hadda marka cadaadi iyo xeef looga dhamaan la yahay kuwii horena kuwii kalena aan talaabo loo qaadin waa wax la dareemaya nooc aad argoos inay tahay marka aabaha Soomaaliyeed ee waxa weeye dawladda dhexe madaxweynaha maamulka Jubaland ee gogol ay ku baaqay oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo marka maxaa laga filan karaa bay kula tahay maxay saarintan ka bedeli kartaa madaxweyne Axmed waa maasan yahay duqnimadaasna waa badanaa waa ku dhalo waa barihana waa sameynayay waa arrin wanaagsan waana fursada kaliya ee muuqata oo dawladda dhexe ee federaalka loo baahan yahay ka faa'iideysto maadaama asagii uusan ahayn ninkii calaaqadka u geeyay ee oo dhinaca ka maray ee dawladda federaalka marka in arrinta laga faa'iideysto waxay u tahay dareeshad buu tahay dawladda Soomaaliyeed ee dawladda dhexe waxaan filayaa in wax wanaagsan ka soo baxayaan laakiin su'aashu waxa weeye madaxweyne Axmed Madow marka la isku yimaado dawladda dhexe waxa laga tabanayo qasbi kara ma ka soo saari karaa ma keeni karaa ma ka joojin karaa waxa ay qabanayaan ay cabsida qabaan in dawladda goboleedyada in isbeddel lagu sameeyo waa jaanis haddii jaaniska laga faa'iideysan waayo Bashiirow waxaad maqli doontaa Axmed Madow soo dhinac kale istaagay oo ay ku biiray iyo igad iyo Jabuuti lagu shiro iyo Keytin iyo UN in la aado marka waa arrin jaanis laga faa'iideysan badan weeye Abdulqaadir Haaji Maxamuud dhaqane waa khabiir ka faalooda arrimaha Soomaalida iyo kaasi uu warramayay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Aate halkaad nagala socotaana waa BBC ciyaarihii hadii aanu markan eegno to gudoomiyaha kooxda Barcelona Josep Maria ayaa waxa uu difaacay ciyaartii ay kooxdiisa ku dhayshay garoonka garoonkeeda iyadoo aanay joogin wax taageera maalintii Axad ahayd ciyaartaas oo ay la dhayshay kooxda Las Palmas waxa uu ku jeedin arrintaasina ahayd mid uu adkayd oo abid sameeyo Barcelona ayaa saddex iyo abar waxay kaga adkaatay kooxdaasi Las Palmas oo garoonkeeda Nou Camp ku dhaldheelaysay kadib markii aan codsi kaga yimid dhinaca ciyaartaas in la joojiyo maadaama halkaas ay ka dhacaysay aftida loo qaadayay madaxbanaanida gobolka Catalonia haatan waxa soo baxayaba in kooxdaasi ay hal maalin oo cabasho ay ku dhaqaaqi doonto taas oo ay kaga cabanayso waxa ka dhacaya magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia ee wadanka Spain halkaad nagala socotaana waa BBC Sheekooyin xiiso badan ayaa inoo soo socda balse markan xubnaha baarlamaanka midowga Yurub ayaa maanta gelinka dambe waxa ay magaalada Strasbourg ee waddankaasi Jarmalka waxa ay uga u codeyn doonaan mushin lidi ku ah qaabka ay UK u wado wada xajoodka ay uga baxayso midowga Yurub sidoo kale madaxweynaha golaha midowga Yurub Jan Claude Juncker iyo gudoomiyaha wada xajoodka Michael Barnier ayaa waxa ay xubnahaasi uga
gudbin doonaan xog ku saabsan horumarka ilaa haatan laga gaaray wada hadalada wariyaha BBC da Adam Fleming ayaa faafinta warkan ino diyaariyay waa kan Abdullahi Cabdi Sheekh oo soo jeedinaya Washington horeya la baarlamaanka midowga Yurub ayaa waxa uu dhaleeceyn u soo jeedinaya mowqifka Britain ee ku aadan waxyaabaha ay ka midka yihiin xuquuqda la siinaya muwaadiniinta midowga Yurub ee ku sii nagaanaya UK iyo habdhaqanka dawladda arrimaha dhaqaalaha taas oo ay sheegeen inay curyaaminaysa hanaanka ay Britain ugu bixi karto midowga Yurub Washingtoni waxa uu baaqayaa UK in xilligan kala guurka ah ay ku toosnaato shuruucda midowga Yurub looga baxo hogamiyaasha midowga Yurub ayaa la weydiisan doona inay dib u dhigaan go'aankooda ku aadan in la fura wada hadalada dhanka ganacsiga iyo xiriirka mustaqbalka ilaa laga gaaro heshiis dhameystiran afayeen oo hadlay waaxda ka bixitaanka midowga Yurub ayaa sheegay in la diyaariyay qoraalka mooshinkani kahor inta aan la soo gabagabeyn wareegii ugu dambeeyay ee wada hadalada codaynta maanta ayaa waxay fursad u tahay inay dejiso xeesada siyaasadeed hase yeeshee xal dhameystiran ma keeni doonto sababtoo ah xal dhibaatada midowga Yurub oo kaliya ayaa gaari kara go'aanka ugu dambeeya ee heshiiska Britain ay uga baxayso midowga Yurub Abdullahi Cabdi Sheekh tifatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC ayuu kaasi ahaa hadaba dhageysteen meeshaan Eric Streaks baa waa magaalo ku taala waddanka Jarmalka ma ahan ee waxay ku taala waddanka Faransiiska balse markan ra'iisul wasaaraha ee Falastiiniyiinta ayaa bilowga booqasho ku joogo magaalada marinka Gaza waxa uu ugu baaqay dadkiisa midnimo hadalkaas ayaa qayb ka ah hadallada lagu soo afjaraayo khilaafkii u dhaxeeyay ururada Fatah iyo Hamas hadaba in arintan maxay soo kordhin kartaa arintaas waxaanu ka horaysanay Dr. Ahmed Sheekh Maxamed Ahmed Tir oo ka faalooda arrimaha caalamka Carabta iyo Islaamka markii waxaan weydiiyay dadka marinka Gaza waxay uga dhigantahay booqashada ra'iisul wasaaraha Xamdallah dadka Gaza waxay ugu dhigantahay arrin aad u weyn muddaad u dheer waxay ku jireen dadka Gaza oo naqabteen ka saaray dhammaan nolosha qaybahooda dhan waad ogtahay inay xiran tahay Masar inay tagaan xagga Israa'iil ayadoo ka sii daran tahay dadka Gaza marka muddo dheerba waxay ku jireen cunaqabateen aad u dheer marka hadda inuu yimi ra'iisul wasaaraha Xamdallah aad ugu riyaaqi doonaan waayo waxay ka qaadi doontaa culays badan oo xagga nolosha haystay dadka Gaza ayay ka qaadi doontaa waa hadday Fatax ogolaato in heshiiskan horey u sii socdo ay la wareegaan dowladda iyo qaybaheeda kala duwan ee daanta yar ee Gaza lagu magacaabo marka dadkaas aad u rafaadsan waayo waxaana filaa inay wax badan ku soo kordhin doonto waa tii dhowr jeer oo hore lagu guuldareystay in Fatax iyo Hamas la isu soo dhaweeyo oo arrintooda ay safgarad ku dhameeyaan marka haatan ma muddaa in Hamas markan mowqifkeedii hore uu soo dabcay oo ay diyaar u tahay inay la heshiiso Fatax kudahan laba kun iyo lixdii markay doorashadii dhacday ay Hamas ku guuleysatay ayaa waxaa go'aan lagu gaaray adduunka in dimuqraadiyadda haday ku timaado hab islaami ama dad muslimiin oo islaamka aaminsan ay ku timaado inayan horey u sii soconin marka wuxuu iska ahaa inqilaab ay Fatax samaysay oo ay damacday inay ku soo afjarto guushii xagga baarlamaanka ay ku guuleysatay Hamas Hamas intaas way adkaysanaysay oo gobolka ayadunba maamuleysay laakiin hadda waxaad moodaa iyadoo burbureen wadamadii carabta iyo cunaqabateen aad u sii adagay dowladda Masar ku sii xigtay hadda ku kalifi doonto shacabka si ay uga baxaan dhibka haysta inay Fatax la heshiiso in Fatax ay la wareegto maamulka Gaza maxay ka bedeli kartaa nolosha adag ee dadka marinkaas ku nool yihiin waxay ka bedeli doontaa wax aad u badan oo waayo heshiiskan hadda waa heshiis loo dhan yahay waxaa garanto kooyamo ku jiro dawladda Masar Mareykanka gadaalka si og waxaa la fari doonaa macbarka meesha la maray ee Rafah hore iyo talaalba loo mari doonaa awl dad xabsi ku jira ayaa dadka Gaza korontadii ayaa u soo noqon doonto waayo Fatax way ka goysay korontada oo Israa'iil ay ku dirtay waxaa loo ogolaan doonaa shaqaalihii u shaqeyn jiray munaasabada Fatax ama sultada oo mushaarkii laga gooyay muddadii dambe ee Gaza joogin mushaarkadii u soo noqdo dhaqaalaha ayaa is furfuri doona masaa daraadeed in badan ay ka faa'iideysan doonaan hadii cunaqabateynta laga qaado sida muuqata marka dadka falastiiniyiinta oo dhan dhibaato haysata xaaladda cakiran ay ku nool yihiin haddii labada dhinac ay hoggaaminayaan isu soo dhawaadaan isbeddel midaa ma horseedaysaa dabcan nolosha
qofka falastiiniga ah ee muddada dheer ku jiray gumeysiga rafaas waxa iska bedeli kara waxa waaye serviceka khadamaadka isbedelayo laakiin heshiiska heshiinayeen waxba kama bedelayso gumeysiga iyo ixtilaalka ay ku haysatay israa'iil markuu serviceka isbedeli doono waxa imaan doono waxyaala yareeri ah heli jirin awal caafimaadka dadka in loo ogolaado inay soo daaweeyaan inay safraan in loo ogolaado inay nolosha wax ka bedelaan xoogaa mucaawanadii waxaa la siin doonaa reer galbeedka khaasatan yurubiyaanka waxay siiyaan 500 milyan sanadkii oo yuro marka waa lacag aad u weyn oo wax badan ka bedeli karta dadkaas mar falastiin haddaan soo hadal qaadno israa'iil baa soo gelaysa meesha si aadna wuxuu israa'iil u sheegtay inaanay ku qanacsanayn heshiis lala galo xamaas marka mar haddii ay xaaladdu is afgarad u dhowdahay maxay ku dhaqaaqi kartaa israa'iil waxaan israa'iil ayada ayaa gacanta ku haysa hadda dowladda falastiin waayo wax kasta ka soo dogo ayada ayay soo maraan ayada ayaa canshuuraha guyso wixii siiso iyada ayaa dowladdii oo gumeysiga meesha haysatay waxaad moodaa heshiiskan hadda fatax iyo xamaas ee hadda la gaaray waxaad moodaa in uu aad ay usii ogyihiin dowladda masar oo kusii haysa dhabarka dowladda maraykanka maraykanka watana marna waxaan u malaynayaa Israa'iil ismo horistaagayso Axmed Sheekh Maxamed tir ayuu kaasi ahaa oo gurrud ii waramayay in hadaba dhageystayaal haddii aan sheekooyinka adag bal ka yara nasanno shaki xisa badan cabsidii baa adduunka ku sii badatay oo meeshii la raacba dhibaato imanaysa tren ay dad saarnaayeen baa hal mar albaabka lagu yaacay oo la furay farax maxaa ka arinta arintu waxay ka dhacday yaro magaalada London trenku wuxuu isaga kala gooshay laba maxaddadood oo Shepperton iyo Waterloo la yiraahdo markuu marayay Wimbledon ya waxa ka dhacday Sheikh Abdul Qadir oo nafuro hal mar ayaa doow aragtay dadkan markay isqarxinayaan waxay la kacan takbiirta nin markaa masiixiga ayaa wuxuu la istaagay bible-ki wuxuu kor u qeyliyay isagoo leh geeridu ma aha dhamaadkii hal mar tareenka laga wada yaacay markaa waxay sidaa ninkan malaha uu isqarxinayaa laakiin cid wax ku noqoto ma jirin 12 saacadood ayaa markaa waxa halkad galay howlihii tareenka tareenada galay iyo kuwa kasoo baxay maxaddada Waterloo booliisku waxay sheegeen cidna inaysan wax ku noqon waa tahay farxad badan maad santahay markana waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin aan ku eegayno haweeney lagu magacaabo Joyce Shujaa oo ah haweeney naafa oo misana macallimad ah haweeneydan waxaa aad looga yaqaan oo looga qadariyaa deegaanka ay ku nooshahay sababta maxay tahay waxaa inoo diyaariyay wariyaha BBC da Dar es Salaam David Inkia Chaygurigeeda farxad baa ka buuxda aqalkeedan yar ayay ka dhigtay fasal ay caruurta yaryar ee jaarkeeda wax ku barto muddo 16 sanaab ay hawshan waday Berigas oo shil baabuur ay gashay xangulaha dhaawac ka soo gaarsiiyay baada kupata hii ajali nilikuwa bado natikuwa markii aan galay shilka waxaan ahaa qof caadi ah oo socon kara balse markii aan bilaabay waxbarashada jaamacadda waxaan noqday qof tabar dhigay oo aan socon karin waxa kaliya ee aan samayn karay ayaa ah inaan sariirta iska jiifo shilka ku dhacay sidii uu curyaamiyay awooddeedii uguma qaadin weli sidii bay nolol maalmeedkeedii caadiga ahaa u wadataa laakiin beri dhexda ahayd ayay dareentay in aanay lagu dhaqaajin karin oo dhabarkuna xanuunayo hase yeeshee markii ay dhakhtar tagtay waxaa loo sheegay inaan waxba loo qaban karin waxaanay tiri Joyce maalinta laga soo bilaabo kolba nolosheyda qulub fara badan baa soo food saarayay saaxiibadeed ayaa bilowday inay caruurta jaarka guriga ugu keento si ay ugu waheliyelaan oo ay murugada haysana u ilowsiiyaan laakiin isla markiiba waxay bilowday Joyce inay caruurtii wax barto waxaan go'aansaday inaan caruurteyda halkan keeno maxaa yeelay Joyce si wanaagsan ayay wax u bartaa inkasta ay wax barto iyadoo sariirta jiifta haddana waxaad moodaa qaabka ay wax u barayso inay ka duwan tahay macallimiinta kale marka caruurtu waxay yimaadaan halkan iyagoon waxba garanayn balse marka dambe waxa ay noqdaan kuwo wax badan fahmay axmed nagaashaad ayuu mahadsan yahay intaan idaacaddii ayaa inooga dhanay sidaas iyo nabadgelyo